madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo ayaa maanta galinkii dambe ka soo kicitimay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland, iyagoona safar ugu soo kicitimay xarunta gobolka Saaxiil ee magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaamada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku hakaday caasimadda degmada Laasgeel ee magaalada Dacarbuurq, halkaasoo dadweynaha ku dhaqani ay madaxweynaha soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyeen, isla markaana ay ku soo bandhigeen baahiyaha ay qabaan ay doonayaan in wax lagala qabto, kuwaasoo ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweyne, waxaan ugu soo dhoweynaa degmadaadii Laasgaal. Waa degmo aad iyo aad u ilaalisa nabadgelyada, waxaa dumar ahantida Soomaaliland oo dhanba laami loo marta. Dadka halkan degan waa dad nabadgelyada jecel, waa dad dowladnimada jecel. Hal walaxaa jirta madaxweyne oon ka hadalnay inta badan, inaan laba miidiyaa ka hadlayo waad maqashay. Waxaa dadka iyagu meeshani duuxno waa na maraa, hasha kudna waa dilay, waxna waa weeliya, duuxno waa na maraa, biyana ma hayno. Waa problemka qura Dacarbuu ka taagan halkaa. Dhibtaasi waxay lagu samaysay laba warshadood oo khayr qaba oo islaahay dadku waxbay ka faa'iidayaan, laakiin la duldhigay dooxii ayaa biyihii laga sameeyey. In badan baan biyaha ka shaqaynaynay, dhowr jeer baa la tijaabiyey, way noo suurageli weyday. Imika wasiirkaagii ugu dambeeyey Cali Mareexa waan kala hadalay anigii xildhibaanka golaha deegaankii wasiirkii Samsam baa u tagnay, xaaladda Dacarbuuq waan u sheegnay, wuxuu yidhi waxbaan idinkala qabanaynin. Madaxweyne, amarkaaga aan kaa sugayna haddaan reer Dacarbuuq dhacay, ilaa biyaha maanta noo amarto, ilaahay dembiga miisaanka xasaraadka kugu daro. Waanu soo eegnay meeshii biyihii, waa la soo eegay 180 baa lagu gaariyaa baa la yidhi, riiguu baa u baahan reer Dacarbuuq, tuush baa u baahan, tuush baa nucuu qabnaa, soo maaha tuush aynu ku meeran labada gacmood. Madaxweynuhu saa u nasiibayaa. Madaxweyne, degmada haddaan kaaga warano, laba cusbitaal baanu ka dhistay. Cusbitaalo waa kii dadka xanuunsanaya maskaxda, waxa weeye agaasibii waan keenay caafimaadka. Cusbitaalkii kalena uu noo socdaa waan keenay. Kaana madaxweyne, maanta reer Laasgaal waxay ka hadlayaan dadkooda. Kaana madaxweyne, anuu amartay wax lagala qabto ayaanu kaa sugaynaa. Madaxweyne, baahideedu waa badantahay, ilaa garabta haddaanu sheegno ka mamaalmayno. Saldhigga Dacarbuuq ku yaalla waa saldhigga Ingiriiska, adigaba uu kaa weyn yahay. Saldhig ma malihin, jiidaan xukunaa waa ilaa halkaa, ilaa Owbakhalle, ilaa Darar Weyne ma hayno gaari aanu ku tagno bilays. Gaariga bilays buu naga jeceysay. Reer Dacarbuuq maxaa u baahantay haar tab, soo maaha. Madaxweynuhu kaana wuu nasiinaya, kaana wuu loo dhameynaya. Haddaan reer Dacarbuuq wey, madaxweynuhu waa safar hadalba u foormayna, waxa kale warqab baynu ugu geynay. Madaxweynaha, doorashada waa musharax, reer Dacarbuuq yay doorayaan. bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Madaxweyne, waa kugu soo dhoweynaynaa sodaalkana, allah kugu nabadgeliyo, ha kuu sakhiro. Waxaan leenahay dadku saddex shay buu u baahan yahay, saddex shay: waa tacliinta iyo biyaha iyo haddee laynakee dhakhtarka meeshu caynkaasay ka noolata. Mali haddii tacliinta waa ka labana, walaahi wax noo dhimanyi waa ka labana, laakiin biyaha iyo cusbitaalka imaka mid baaba socdaa la yidhi. Cusbitaalka iyo biya ayaanu ciid u qabna. Ilaa madaxweynayaashaas oo dhan waa weydiinin, waxaan u baahanay biyahana waa dhow yino, waa la helayaa. Riig baanu u baahanay, riig dhagax bay leedahay meesha, mid dhagaxa jabiya, dhagaxa mid jabiya. Biyo way jiifaan, laakiin wax qodaa loo baahan yahay. Kaabtun ha nooga dhigin, waxyaabo badan baanu tabanaynaa annagu. Dowladda saldhiggeedaanuna, dowlad kasta saldhiggeedaanuna, dowladda Soomaaliland saldhiggeedaanuna, xididdaba xididdaba iyo jiriddaanuna allah kugu soo celiye hoosbeegxaya. Madaxweynaha Soomaaliland oo goob fagaraha kala hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Dacarbuuq ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyahaasi ay sheegteen, isagoona sheegay in baahiyo badani ka taagan yihiin guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Labaad iyo warallaba, aada iyo aada baan idinka mahadnaqaynaa gelinkaa dambe, cadeeda kulan iyo soo dhoweynta iyo goolnimada aan ugu soo dhegeyseen
kadibna madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyay duuleedka galbeed ee magaalada Berbera galabta goor gaaban, waxaanu isla galabta madaxweynuhu ku hoyday hoyga madaxtooyada ee magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa la filayaa maalinta Sabtida ee bishu tahay 20 inuu xadhigga ka jaro madaarka diyaaradaha Berbera ee dib u casriyeynta ay ku samaysay xukuumadda dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Maxamed Cabdillaahi Soofar, Star TV, Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.